qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa sheegay in hantidooda xoog looga haysto iyadoo loo adeegsanayo awoodda dowladda soomaaliya waxayna ka codsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya in xaqooda ay uga qaadaan waxna ka qabtaan dadka awoodda dowladda u adeegsanaya inay haystaan hantida shacabka soomaaliyeed anoo ku hadlahaya magaca sacdiye xiiri qaasin ha laydhahaa magaca ilmo xiiri qaasin waxaan fadhiyaa warshadda bayl waxa jirta dhibaato aan dawladda ugu dacwoonayo madaxweyne farmaajo iyo prime minister ana qeyre inaan u sheego warshadeeda in xog lagu heesto oo aanu aan ka ijaaranay oo maanta ilaa isticmaalay awoodda dawladda wasiirka amniga meeshan naga heestaan lacag bay naga heestaan marka shalay qoful baan ku xirtay gurigeyga warshadeeda in awood la isticmaalo qofulkayga la jabiyo xaq ma aha jaalo madaxweyne xuquuqda xiiri qaasin iyo leegasidiisa in awood iyo qoryo laygu heesto oo lacagtaydana laga heesto nama qabato ilmo xiiri ma qabato xaqna ma aha in subcontractna lagu suubiyo oo aanan la siinin xoolaheena nama qabato nama qabato mana qabato ilmo xiiri haddaan nahay marka leegasida aabbahay inay ku cayaaraan injineer eno iyo in laysoo wato wasiirka amniga daas mid iqabanaysa ma aha mid iqabanaysana ma aha gurigan aniga dowlad kama aan ijaarin warshadayda kambani baan ka ijaartay eno mas-uulka ahaa marka waxaan yeelahayaa dowladda cabdulaahi farmaajo iyo qeyre waxaan idinka codsanhayaa inaad na soo dhexgashiin oo xuquuqda ibni aadanka shacabkaad masalaysiin jaalle madaxweyne shacabkaad masalaysaa marka xuquuqda xiiri qaasin ha noola soo celiyo awoodda laygu isticmaalaa ha layga daayo qunfulkaan ku xirta waa la jabiyey taas ima qabato ima qabato mananana qabato ilaahay ka baqa oo rasuulkana ka baqa soomaaliyaan nahay soomaalinimadii aawe aniga warkayga intaasuu ku egyahay jaalle madaxweyne prime minister hana laga qabto awoodda la isticmaalaayo injineer eno inuu iisoo diro wasiirka amniga mid iraacaysa ma ahaani mid iraacaysa ayaga wixii ka dhexeeyo kontrada noo dhexeeyo waa dhacay lacaga iga maqan million over million dollars iga maqan aan damaged ma dhulkayga warshadayda waa la jajabinay dhulkayga waa la jabiyey awoodaan noola isticmaalo warkii oo kooban marka ha layga qabto jaalle madaxweyne iga qabo waxaan midaan yeelay maaha albaabkaygana maantana waa xiraa mar labaad haddii la jabiyo madaxweynaan waa idiin haystaa haddii ilmo xiiray tixsin la gaarsiiyo dowladdaan u haystaa runta idiin sheegaa maanta sacdiye xiiri haddii jidka lagu dilo idinka idiin haystaa bikaas anoo gurigayga dhex jooga awood la isticmaalay maxamed macalin mustafa kaalisan tv muqdisho